حكومة جمهورية سومالي لان ايام ما تورق اشكتا او كردنا ده حاني ملاان تلان تافك سومالي اي بي بي سيدا او قد بي سي ما ده ده سرع ايدا عادا سي سيدا يفافي سي وكالة دورارك سومالي لان اي مركة مقا عيدا لسو قابي يولو يقانا سونلا وزيرك وسارة دورفافين تدقن كي يوعي جلين تي سومالي لان مدانا عبد الرحمن عبد الله فارح قوري برواقو ايا قرال دعوة ده قارسي ما ده ده عادا بي بي سيدا يقارة ده افريكا حرونتا ايدا عادا سكولا ده هاي دالك بريت gaar ahaan magaalada London ayadoo nuqulladii qoraalka waraaqda wasiirku gudbiyay uu ka mid ahay xukuumadda Soomaaliland waxay si fiira gaar ah u qodobaysay sida laanta afka Soomaaliga ee BBC sidoo ay ula qabsatay dhexdhexaadnimo la'aanta iyo dheelitirnaanta markasta oo qabanayso doodaha iyo barnaamijyada lagu falanqeynayo amuuraha wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Qoraalka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland waxaa lagu iftiimiyay in laanta afka Soomaaliga ee BBC sidoo ay si xad dhaaf ah u buunbuuniso dhacdooyin aan micno badan ku fadhiyin oo laga soo diro dalka Soomaaliya halka indhaha ka qarsato isla markaasina ay ka gaabsato warar waaweyn oo ku saabsan dalka Soomaaliland. BBC sidoo ma faafin socdaalada kala duwanaa ee madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalalka Djibouti iyo Ethiopia ayaa lagu wari warqadani. Waxaa kale oo qoraalka lagu xusay in doodii u dambeysay ee BBC sidoo qabatay 9-kii bishan ee ku guda jirna ee Maarj ay u muuqatay mid ka baxday gacanta wariyihii daadihinayay ama hagayay, waxaana xubnihii u hadlayay Soomaaliya uu markasta siinayay wariyahaasi waqti ku dhow 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo oo aanu fursad u siinin cidii u hadlaysay Soomaaliland. Waxaa kale oo xukuumadda Soomaaliland ay tusaale u soo qaadatay wariyihii dooda hogaaminayay oo mid ka mid ah xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay u fasaxay inuu faraha ka saaro ama majaro habaabiyo duluucdii doodaasi lagaga hadlayay. Waxaanu si bareer ugu qaylinayay mas'uulkii Soomaaliland u dhashay ee doodaasi u matalay dalka sida ay warisay wakaaladda wararka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Soonla. Waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax Guri Barwaaqo aana afayeenka xukuumaddu wuxuu qoraalkiisa ku soo gunaanaday in aanay arrintani ka fursanaynin inuu qaado tallaabo ku haboon haddii aanay madaxda idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-du xadgudubyadaasi kula kacday qaranka Soomaaliland aanay si degdeg ah jawaab uga bixin ayaa lagu yiri qoraalkani. Arrintan ayaa noqonayn markii ugu horeysay uu khilaaf soo kala dhex galo xukuumadda Soomaaliland iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV.